dagaalada ka socda dhulka lagu muransan yahay ee ku yaala xuduudaha labada gobol ee Tigray iyo Amhaarada ee dalka Itoobiya ayaa waxa ku barakacay ku dhawaad 29 kun oo qof sida ay sheegtay qaramada midoobay. Dagaal ayaa todobaadkii hore ku dhex maray ciidamada ka kala tirsan labada gobol degmada Raaya Alama kaas oo ay labada dhinac guulo ka sheegteen. Saraakiisha Amhaarada ayaa ku eedeeyay ciidamada Tigray inay duulaan ku soo qaadeen balse jabhadii hore ee Tigray ee TPLF ayaa arrintaas beenisay. Dagaal sokeeyay oo socday 2 sano ayaa dhamaadkii sanadkii 2022 soo afjarmay kadib markii dawladda dhexe ay heshiis nabadeed la gashay ciidamada Tigrayga. Si kastaba ha ahaatee arrimaha deegaanada lagu dagaalamay hub ka dhigista dagaalyahanadii hore iyo masiirka boqolaal kun oo Tigray ah oo ka barakacay guryahoodii intii dagaalku socday ayaan wali la xallin. Degmada lagu muransan yahay ee Raaya Alamata ayaa hoos imanaysay gobolka Tigrayga ilaa dagaalku ka qarxay 2022. Balse ciidamada Amhaarada ayaa la wareegay. Dhanka kale safaaradaha 7 dal oo reer galbeed ah oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan rabshadaha laga soo sheegayo xuduudka labada gobol. Waxay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo waxayna dhiirigeliyeen hubka dhigista. Dhinaca kale maamulka Amhaarada ayaa ku eedeeyay kooxda TPLF inay dagaal aan dhammaad lahayn oo dhiig badan ku daatay kula jirto shacabka Amhaarada sababtuna tahay nacayb qoto dheer. Maamulka Amhaarada ayaana beesha caalamka ka codsaday inay si adag u cambaarayso duulaanka ay kooxda TPLF ku qaatay waa siday hadalka u dhigeen. Itoobiya ayaa sinnooyinkii ugu dambeeyey la daala dhacaysay dagaalo sokeeye kuwaas oo sababay inay ku dhintaan boqolaal kun oo qof. Isxaaq Cabdillaahi, CBTV, Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121